السلام عليكم دمانتين. ما انتوا حان شرحي دونا فيلم حماس بدن او عيوان كيسو يا هيدا ايطاليان جو. استيلا وحي كتو استي تلفون وكسو وعي ابهد جون او خبير دنبيلة عان كو اهجبين تغسندها دهبكا. وحي كوضها اللين عافمات كيس ايضا استيلا اي كوالع سنتها انو مركلة وحون كوك عيو ابهد. ابهد ايا احقيتي انتني اي نقندون تشقدي سي ودن بيسي. وحو تشارلي كلاكو المي مقالة فينايز. تشارلي وحو حقيتي ان جون او هايستو افر دقيقة او كليا سي او اوتش بيو خسندها صوص عطا. لفت اي وحو لاكو المي روب اساقو بوك اخر سنية. وحو كوفانا يسيد او او يهي نقشدايا انجينير سينسيان يفان كدومركا. روب وحو سي سهلان اوغو جوابي اني سنتاسي او باهنين بوغ لأخريو. وحي فوليان دومر ديريا هل كليل اسو ديارينا يو شقاد ساسع عطا. كهور انت آن لسي وذين قرشاها كوحدو وي اسهوبينيسا جون يو جارلي ايا اه عيارتو يدو اوغو مهمسن. وحي اسمها كو قليان دون ليل نوحو اسكو ادينيا استيف او هل دباق كسريا ايجا. او ليح عبرادو سي لو ديغو داريراها سي فور اساق او قيمين ايا قرشايا شاد اسمها كمبيوتر كيسا. استيف سي سح اه ايو لا سعودا سلمد اه لفت اير دباقودا. waxay ku dhajinayaan qaraxyo dareeraha C4 oo ay qaraxiyeen taasoo ka dhigaysa mid badbaado leh oo dhulka ku soo dhacaya. ilaaladii waxay u yaaceen balakoonka waxayna heleen Rob iyo Lyle oo wata khasnad u eg iyada. Doon dheereysa ayaa ciirsatay halka John iyo Charlie ay jabsadeen khasnada dhabta ah taas oo taala wabiga guntiisa. Booliska ayaa loo yeeray waxayna calaamadeeyeen inay ku dhameynayaan 7 daqiiqo gudahood. Rob waxa uu isku dayayaa inuu ka baxsado askarta. waxay si guul leh u jabiyeen khasnada taas oo ay ku raran yihiin wasladaha dahabka ah. Rob wuxuu maareeyay inuu baxsado isaga oo kaashanaya saaxiibada Steve kuwaas oo jidka u xaaraya. Markay booliisku yimaadeen waxay durbadiiba ku shubteen dhammaan dahabkii baabuurkooda oo aysan ka tegin wax raad ah. qorshuhu waa lagu guuleystay. dhammaantood waxay ku kulmeen oo ay ku shaaxeen gobollada buuraleyda ah ee Austria. John wuxuu ammaanay Charlie wuxuu ahaa qorshe cajiib ah. waxay xadeen dahab qiimihiisu dhan yahay $35 milyan iyaga oo aan xataa qori qaadan. marka laga hadlayo sida ay u kharash garaynayaan, Rob wuxuu xiisaynayaa batuulooyinka qaawan iyo kuraasta maqaarka ah. Lyle wuxuu iibsan rabaa studio weyn oo lagu haasaabo. Left Ear wuxuu rabaa inuu iibsado guri weyn oo ku yaala koonfurta Spain. Steve wuxuu qaadanayaa mid kasta oo ka mid ah riyooyinkooda. John wuxuu ka qoomamaynayaa go'aamadii noloshiisa. kalbar noloshiisa oo uu ku qaatay xabsiga. wuxuu u sheegay Charlie inuu helo qof uu jecel yahay oo uu la noolaado. dhammaantood waxay fuuleen gaari yar iyaga oo si xamaasad leh midba midka kale uga sheekaynaya sheeko xariiradoodii dhici ugu dambeeyey. markay kor marayeen meel biyo xireen ah, laba baabuur ayaa hore iyo gadaalba ka xiray. waa gaadmo. Steve ayaa qori ku taagay Rob iyada oo nimankii baabuurtu ay bilaabeen inay qaataan dhammaan dahabkii. John wuxuu uga digay Steve inuusan weligii baxsan karin. Steve wuu aqbalay oo toogtay John si isdaba joog ah. Rob ayaa gaariga dirqi ku kaxeeyey oo ka tuuray gaariga biyo xireenka. baabuurka ayaa quusay iyadoo kooxda oo dhammi ay gudaha ku jirto. Steve wuxuu sii waday inuu ku toogto qorigiisa, qofna aad ugama taxadari karo arrintan. kooxdu waxay maamushay inay sii noolaato iyada oo ay ugu wacan tahay qalabkooda quusitaanka. hal jir ayaa soo baxaya inkastoo John aanu noolayn saaxiibka iyo la taliyaha Charlie. Steve iyo kooxdiisu way tegayaan kadib Charlie ayaa la murugoonaya dhimashadiisa. hal sano kadib, Stella waxay jabisaa khasnadaha si la mid ah aabaheed marka laga reebo inay u samayso booliska. waxay hibo u leedahay arrintan. daraawalnimadeeda si kastaba ha ahaatee waa mid aan la qiyaasi karin. goobteeda shaqada Charlie ayaa jooga. kuma faraxsana inay aragto maadaama ay aaminsan tahay inuu sabab u yahay dhimashada aabaheed. Charlie wuxuu rabaa inuu ka arguto Steve wuxuu helay halka uu ku sugan yahay. wuxuu joogaa Los Angeles. dhibta kaliya ayaa ah in qofna kooxda Charlie uusan furi karin khasnada Steve oo uu ku jiro dahabkii la xaday. wuxuu uga baahan yahay Stella shaqadan. way diiday oo u sheegtay inay tagtay. habeenno ay fikiraysay kadib ayay isbedeshay. waxay wacday Charlie si ay ugu sheegto inay ku jirto. daraawalnimadeeda awgeed waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyay ee yimaada goobta kulanka. waxaa la baray kooxda. Lyle oo ah xirfadle kombyuutar, Left Ear oo khabiir ku ah qaraxyada, Rob oo ah madaxa daraawalka. Rob wuxuu siinayaa dhammaan aqoonsigooda been abuurka ah. goobta ku xigtana waa Los Angeles. waxay isku diyaarinayaan iyagoo samaynaya naqshadeynta guriga Steve oo baaraya howl maalmeedkiisa, cabiraya inta ay ku qaadanayso in laga soo bilaabo point A ilaa point B. Lyle wuxuu xusay in gurigu leeyahay nidaamka amniga ee qarsoon oo aan cidna dhaafin 5 sano ee lasoo dhaafay. haba sheegin deyrka, koronto, waardiye taagan iyo eeyaha roondada ee guriga. waxay arkaan Steve oo hubinaya in ilaaladiisu ay feejigan yihiin. Rob wuxuu uga sheekaynayaa taraafikada taas oo ah mid aad u xun, laakiin wuxuu ku qiyaasay inay qaadan doonto 14 daqiiqo oo keliya haddii dhammaan nalalka ay cagaaran yihiin.
Charlie wuxuu booqday Stella iyada oo ku sugan aag ay shidan tahay muusig nabadeed oo kan xinaya. Wuxuu rabaa inuu u diro guriga Steve farsamayaqaan ahaan si uu u helo naqshada gudaha. Way ogolaatay inay sameeyso. Ka hor intuusan tagin wuxuu ku marti qaaday cabitaan si ay u xoojiyaan saaxiibtinimadooda. Si xushmad leh ayay u diiday laakiin waxaa hubaal ah inuu dareen jiro. Rob wuxuu isku dayayaa inuu duubsado shaqaale ka tirsan shirkadda Netcom. Kadib markay islaha saaweyn wuxuu qaatay labiskeeda oo uu qaabeeyey furaheeda isaga oo u dhiibaya Stella. Saqdii dhexe Steve wuxuu booqday dukaanka dahabka oo uu la kulmay Yevon si uu uga iibiyo dahabka. Steve wuu niyad jabay sababtoo ah Yevon wuxuu iibsadaa oo keliya laba wasaladood oo dahab ah. Left Ear ayaa bixinaya mid ka mid ah fiilooyinka TV-ga. Steve wuxuu wacay Netcom. Waxay qabanayaan wicitaanka si ay Stella u timaado iyada oo farsamayaqaanad ah oo la codsaday si ay u hagaajiso cilladda. Shaarkeeda waxay ku xirayaan kaamarad waxaanay ku soo gashay iyada oo aan wax dhibaato ah la kulmin. Aragtida koowaad ee Steve ee Stella waa mid aan caadi ahayn. Wuxuu isku dayayaa inuu ku cajibiyo qaabka gurigiisa isagoo aan ogeyn in gabadha hortaagan ay tahay inantii ninka uu dilay. Rob iyo Lyle waxay ka faaloonayaan siday ku heli lahaayeen baabuurka iyo istuudiyaha ay ku haminayeen. Runtii wuxuu burburiyey mid kasta oo ka mid ah riyooyinkiisa. Kadib markii Stella ay hagaajisay fiilada, Steve wuu la kaftamay oo wuxuu weydiiyey inay haasaawaan. Stella waxay ku jawaabtay inay ka fikiri doonto. Charlie ayaa ku qanciyey Stella inay Steve u kaxayso haasaawe ka hor intuusan ogaan in la khiyaanay dahabka ayaa ay la soo bixi doonaan. Kooxda ayaa ku kulmaysa qol hotel ah waxayna qorsheynayaan sidii ay dahabka guriga uga qaadi lahaayeen oo ay u keeni lahaayeen xarunta tareenka. Charlie wuxuu ka ogaaday Lyle in balaca dariiqyada guriga Steve ay yihiin kuwa ku habboon gaariga Mini Cooper. Stella way dhoolacadaynaysaa, baabuurkeeda iyo xirfadeeda ay u leedahay ayaa anfici doonta. Stella waxay gaarigeeda ka buuxisay biro miisaankoodu la egyahay dahabka. Waxay si degdeg ah hoos ugu dhaadhacday waddo loo dhisay inay ku habboonaato gudaha guriga Steve. Waxay kaga yaabisay saacad hayaa xirfadeeda daraawalnimo awgeed. Charlie wuxuu sharaxayaa inay u baahan doonaan baabuur badan si ay u xajiyaan miisaan badan aadna u dheereeya. Rob ayaa tilmaamaya inuu yaqaano qof qaban kara shaqadan. Ranch ayaa imanaya oo ku qalabaynaya baabuurta biro dheeri ah iyo awood badan si ay u qabtaan hawsha gacanta lagu hayo. Dhanka kale, Left Ear ayaa qalabkiisa iyo walxaha qarxa isku diyaarinaya si uu u burburiyo albaabada guriga Steve. Lyle wuxuu ku mashquulsan yahay keyboardka si uu u helo hab lagu jabsado nidaamka maamulka taraafikada ee Los Angeles. Kadib markuu ku guuleystay, wuxuu tusay Charlie oo uu ku faanay sida uu u xirfad badan yahay. Waxay qaadanayaan baabuurtooda cusub si ay u tijaabiyaan. Steve wuxuu ku soo noqday isla dukaankii dahabka. Yevon si lama filaan ah ayuu u cadeeyay inuu xusuustay meeshii uu ku arkay wasladahan dahabka ah. Steve ayaa la soo baxay qorigiisii oo saddex xabadood xabadka kaga dhuftay Yevon. Wuxuu Steve garan waayay inay duubtay kaamarada qarsoon. Mashkoff ayaa galay dukaanka dahabka oo uu arkay maidka Yevon. Charlie iyo Left Ear waxay aadeen Skinny Bed si ay u soo iibsadaan xoogaa sahay ah. Charlie wuxuu uga digay Left Ear inuusan eegin isaga, balse taalidkeeda ayuu samaynayaa. Waa maxay naanaysta loogu yeeri karo ninkan oo kale? Waxaa soo dhami waxay gebi ahaanba ka yaabinayaan Left Ear ilaa hadda waxay si guul leh u maareeyeen inay helaan waxay u yimaadeen. Waxaa soo baxday in Mashkoff uu ka tirsanaa maafiyada Ukrainia, Yevonna uu ahaa naadirkii. Waxaa la keenay qof argagaxsan oo qirtay inuu goobjoog u ahaa qof weydiinaya dahab maalmo ka hor dilkii Yevon. Markhaatigu wuxuu muujinayaa inuu ahaa Skinny Bed. Mashkoff wuxuu raggiisa u kaxaynayaa Skinny rugtiisa. Wuxuu la soo baxay Fast Skinny hortiisa oo weydiiyey sababta uu u weydiistay dahabka. Kadib wuxuu u muujiyey in Charlie uu ka codsaday inuu ururiyo macluumaad ku saabsan dahabka. Kooxda ayaa mar kale ku noqonaya qorshaha. Steve ayaa aadaya balantii uu la lahaa Stella. Markay bilaabaan wejigii koowaad ee qorshahooda, waxay ogaadeen inay xaflad ka jirto xaafadda Steve oo ay dad joogaan meel kasta. Charlie wuu joojiyey qorshaha sababtoo ah waxaa jiri doona markhaatiyo badan, wuxuuna Stella weydiisanayaa inay u tagto Steve oo ay balamiso waqti kale. Makhaayadda, Steve wuxuu ku faraxsan yahay la joogitaanka Stella ilaa ay ka sheegtay inay aaminsan tahay qof walba marka laga reebo shaydaanka. Tani waxay shaki ku riday Steve, maadaama uu keliya garanayo hal nin oo horay u yiri weedhan. Wuxuu gartay inay tahay gabadhii John. Stella waxay u baaqday in la caawiyo. Kooxda oo dhanna waxay hareereeyeen Steve. Charlie ayaa u yimid isaga. Steve wuxuu hadda ku jeesjeesayaa sida xun ee uu qorshihiisa u fashilmi doono kadib markii uu lumiyey arin yaab leh. Charlie wuxuu hadalka ku joojiyey Fed oo uu Steve garka ku dhuftay ilaa uu dhacay. Kadib Charlie wuxuu uga tacsiyeyey Stella geerida aabaheed oo uu u sheegay inuu runtii jeclaa iyada. Maalintii xigtay, Steve wuxuu sameeyey dhaqdhaqaaq uu Mexico ugu wareejinayo dahabka. Qof kasta ayaa argagaxaya marka laga reebo Charlie oo uu arka tani inay tahay fursadda ugu fiican ee lagu dhici karo dahabka safarka dhexdiisa. Wuu ku mahadsan yahay Lyle. Jabinta taraafikada Los Angeles waxay heli karaan baabuurka gaashaamaan ee wada khasnada dhabta ah halka ay rabaan. Charlie waxaa soo baxay Skinny si uu ugu wargeliyo in Mashkoff uu daba socdo. Charlie ma cabsan oo xitaa kama walwalin. Wuxuu wacay Ranch si uu uga shaqaaleysiyo qayb ka mid ah kooxda. Left Ear iyo Charlie waxay ku hoos jiraan saldhigga nidaamka tareenada ee dhulka hoostiisa. Waxay si istaraatiiji ah ugu dhajinayaan walxaha qarxa. Dhanka kale, Mashkoff ayaa ku hadlaya telefoon isaga oo aqbalaya kulan ay u badan tahay inuu Skinny ka codsaday dhageystayaasha isagoo matalaya Charlie.
kooxdu waxay isu diyaarisay inay dhaqaaqdo. Charlie qof walba ayuu eegayaa. Stella isagay la joogtaa. Lyle wuxuu joogaa saldhigga metro. Rob wuxuu left ear la joogaa banaanka daarta Steve. Ranch waxa u taagan gaarigiisii. Waxaa yimid gaariga Shaman oo ay weheliyaan ilaalada mootooyinka. Sida haddaysan taasi ku filnayn dhibaato, hadda waxaa la socda saddex iyaga ka mid ah. Waa ciyaar adag. Steve wuxuu ku jiraa diyaarad helikopter ah. Saddexda baabuur oo kaashaaman ayaa ka baxaya qasriga. Charlie wuxuu weydiistay Lyle inuu isticmaalo kaamaradaha taraafikada oo uu ogaado gaariga xamuulka ah ee u dhow dhulka, taasoo macnaheedu noqon karo oo keliya inuu yahay mid ka sida khasnada dahabka. Lyle ayaa sheegaya inuu yahay gaariga lambarka 128. Xaaladda taraafikada ee Los Angeles waxaa lagu riday jahwareer markuu Lyle uu si xirfadaysan u maamulay wadooyinka taraafika oo uu hoggaamiyey baabuurka sida saxda ah ee uu rabay. Steve oo ku duulaya helikopterkiisa ayaa dareemay in Charlie uu wax damacsan yahay. Wuxuu ka codsaday duuliyaha inuu dib u celiyo oo uu isha ku hayo gaariga dahabka sida. Lyle ayaa fasaxaya kooxda inteeda kale si ay ugu degdegaan tareenka dhulka hoostiisa mara oo ay u tartamaan halka ay left ear iyo Charlie ay ku xiraan walxaha qarxa. Si diiqi ah ayay tareenka uga dheereeyeen. Kooxda oo dhan waa diyaar, iyagoo hub iyo qaraxyo gacmaha ku haysta. Ranch ayaa u tirinaya sida shaqadii Talyaaniga oo kale ayay dhulka qarxiyeen oo ay ku soo rideen baabuurkii meesha ay kooxdu ku sugeysay. Ranch wuxuu daboolayaa daloolka. Steve ayaa xanaaqaya. Rob ayaa gaaska sunta ah ku dhex tuuraya gaariga isagoo ka soo saaray ilaalada. Gaariga gaashaaman bay fureen oo waxay arkeen khasnada. Stella way yaabtay sababtoo ah tani maahan khasnadii ay jabin jirtay oo kale. Aad ayay u adag tahay. Waxay isku dayday inay dalooliso, laakiin waxay tiri ma shaqaynayso. Waa inay ku furtaa taabasho sideedii hore oo kale. Ilaalada mootooyinka ayaa ku yaacay tareenka dhulka hoostiisa mara si ay u helaan gaariga, balse waxaa waddada xiray tareenka. Steve wuxuu u sheegay inay raadiyaan waddo kale. Cadaadiska iyo yaraanta waqtiga ayaa ku soo wajahan Stella, wayna niyad jabtay. Charlie ayaa gacanteeda qabtay oo dhiirigeliyey. Waxay ku guuleysatay inay jabiso khasnada. Charlie ayaa weydiiyey Lyle tirada dahabka. Xisaabin kooban kadib, Lyle wuxuu soo saaray wadar ahaan 27 milyan oo dahab ah sida uu xisaabiyey. Waxay ku rarayaan dahabka baabuurtoodii mini cooberka iyagoo ku faraxsan 27 milyan inta ay baabuurta wadaan. Labo ilaalo ah oo mootooyin saaran ayaa soo qabtay iyaga oo bilaabay inay toogtaan. Rob gaarigiisa ayaa ku guuleystay inuu mid ku riixo tunnelka, midna meesha laga baxo. Inkastoo ay isku dayayaan inay ka dheereeyaan helikopterka, Lyle ayaa weli ka caawinaya nalalka taraafika. Charlie ayaa ka haraya kooxda, Stephenna wuu raacaya. Xitaa gudaha dhisme wuxuu isku dayay inuu ku joojiyo baabuurkiisa marwaxadda helikopterka, taas oo uu ku guuldareystay inuu sameeyo oo uu cilladeeyey helikopterka. Steve wuxuu xaday baabuur. Dhammaantood waxay ku kulmeen barxadda tareenka. Baabuurkii Charlie ayaa ugu dambeeyey. Steve weli wuu daba socdaa. Markay baxayeen, wuxuu u yimid Ranch isagoo aan ka warqabin inuu la jiro kooxda, wuxuuna u soo bandhigayaa $5,000 haddii uu siiyo mid ka mid ah baabuurta. Albaabka ayuu furayaa oo Charlie ayaa salaamaya. Waxa Steve uusan ogeyn ayaa ah in Mashkov uu sugayay si uu uga argudo dilka walaalkii ee Yevan. Steve wuxuu isku dayey inuu heshiis la galo isaga, laakiin waxaa soo baxday inuu mar hore Charlie la galay heshiis. Waxay ku gabagabeeyeen guushooda damaashaad kale. Hubaal markan waxay xaqiijin doonaan riyooyinkooda. Muuqaalka halkan ayuu ku eg yahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.